madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa bulshada u diray fariin la xidhiidha doorashooyinka ayaa sidii loo dooran lahaa dad xilka saxaana si qoto dheer uga hadlay xasaasiyadda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan qorsheysan inay dalka ka dhacaan iyo sida shacabka waajib kugu tahay inay fursada doorashada ay gacantooda soo gasha ay ka faa'iideystaan codkoodana siiyaan dad xilka saa dantooda iyo taqarankana ka shaqeeya waxaanu madaxweynuhu shacabka u cadeeyeen suluuc kasta oo ka yimaada mudanayaasha ku soo bixi doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada shacabku yeelan doona aanu aanay jirin cid kale oo lagu canaanta waxa soo socda doorashadii baarlamaanka iyo tii dowladda hoose horta haddaynu soo fahmno kelmadda doorasho ereyga af soomaaliga ah oo ereygaas sidoo yahay ugu dhaqanno waxba naga xumaan maaya waxaanu nihi waa doorasho haddii la dooranayo waxaa iska rabi alla ka u wanaagsan mood qaadanaysa ilaan doorashaa la yidhi bal kelmadda eeg kelmadda qulaa ku filan magacaasaa nagu filan inaan ku dhaqano waa doorasho wararkaa shantaa sheegay alla ka u wanaagsan baad la boodsada doorashade ilaan ka xunina qaadan maaye marka haddii lagu yidhi xafiiska cidda ugu wanaagsan ayaa la dooranaya oo shacabkii loo dhiibay oo dadkii laga qaalayaho dastuurku wuxuu yidhi dadka codkooda ayaa dalka xukuma iyagaana awoodda markaa shicibku waa la yidhi dooro xafiiskaa kugu wanaagsan dee laba isqaban maayaan in doorashadii awooddaad gacanta soo lagunaa dooro inaad laabirood ka baacdi kutaa shalay dhaantay dee labaas isma qabtaan markaa qof wal oo muwaadina waxaa leeyahay waar waxa wanaagsan dooro kow halkee ka soo bilaabaysa waxaa la xisbiyadu soo saaray dadka wanaagsan xisbiyadu waxa shicibka xukuma codad bay ku joogaan waxaana la raaca dadku halku u bato markaa guddoomiyaha xisbigu ma marorsan kara talada ee wuxuu u dhiibayaa hadba deegaanka wax laga soo dooranayo marka afkaa doonta caalamka u bixi ama deegaan korotiwasidhe ama reer dheh ama koox dheh bal magaca doonta u bixi waxa weeye inta meesha wada deganay qofkii dowladda hoose idin maamuli lahaa iyo kii dowladda dhexe idin matali lahaa idinku iska dhex doorto ta markaa maanta waxa weeye qofka idin wax dooro ow lagaama isku abirsaa calacasho oo taa kuwii horaa dhaamay kuwii hore waxay qabteenna way qabteen qof waloo xafiis qabtaana dhaliil waa leeyahay na walamana wuu dadaalay inagu xagga dhalish wey intoban sadeed way wada shaqeeyeen meerkasta joogaan nin kastoo xil loo saaray meel loo doortay wuu dadaalay taagiisa ninkii dhaliilayo maantay joogtaa kuka wanaagsan soo dooro lakiin bartaa calaaca guddoomiyaha xisbiga ahaa canaanan dowladda goor ahoo canaanan agaaba lagu dhiibay shayga u wanaagsan qofka u wanaagsan xafiis ku qabanaya keen doorashadu hawl loo weylaada waxtarka weylaada hawl weylaada hawo inaguma fahamsanine waynu isku haaraanaa waynu ku kala fogaanaa colaad baan u qaadanaa tartanka tartanka iyo colaaduna waa kala jaad bal amuurta ilaahay berigi hore aynaanta caynta badan inaan ilbixin dadku way kaftami jireen oo way doodi jireen oo way isu gebi jireen oo baanisaha iyo dooda geedka way isku gubi jireen haddana iyagoo saaxiibo ma isu haraaci jireen doorashada waa la doodi kanaa fiican kanaa fiican xisbi qof waa lagu doodi marka dambe waxaa soo baxa lagu batumayna wadana dee naga daayeen wax soo raacee inagoo saaxiibuna ka waduulinaa waadsa ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu sheegay in doorashada bulshada u kala qaybisay lab iyo dhadig isla markaasina meesha laga saaray xuquuqdii haweenku ay u lahaayeen inay isu soo taagaan doorashooyinka soo socda ee dolayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada waxaanu shacabka ku baaqay in haweenka kaalintooda la siiyo waxaanu bulshada iyo musharixiinta hunguriga ayaba uga digay kharashka dhaqaale iyo midka waqti ay doorashooyinku leeyihiin looguna baahan yahay inay si masiiriga u qabtaan oo cilmi ku dhisan u maamulaan howlaha doorashooyinka tu kale leeda mujtamaceenu waa qaybisay waxay u qaybisay si qaldan doorashada ilaahay dadkan wuxuu ku abuuray lab iyo dhadig ragga dumar baynuna habluu dhammaanna markaynu hadlayna waxaa dhaha ilaah inaga waxtar badan dhammaanna waxaynu qarnaa hawshay qaban karaa inaan qaban karin dhammaanta waxaynu bogadana heystay adraayay hooyo la-aanta haddana mar kale yahda hawshaa la qabta dalka inay ka shaqeeyaan oo shaqo loo dhiibo waynu diidanahay mulankama joogo maaha doorashada uun wax kastoo shaqo oo dadka dhexaysa adi gabaha la geeyo waa la garbinaya waa maskax qaldan maaha in diintu si qalada loo tarjumo
wixii ay diintu ka reebtay iyana waa ogol yihiin inoo ogola muran kama jooga shareecada labayaa la isku qaldi dadka marka xaqooda la dafiraayo ayaan meel micno qalabe la geynin habluu guryaha joogan diintu ma ogola diintu waxa ay ka reebtay ha ka reebanaato laakiin wixii kale diintu ogolaatay xaqa inagaa u baahnay hawsheen la galaa marka haddii doorashooyinkii imika ay socdaan oo meel qura gabadhi laga soo sharixi kari waaye waana suurtagal ahayn waayo marka hore sakalajiwaashii ku ogoleen dee haddii halkii laga talinayay masalan golahan oo kale oo baarlamaanka ama dowladii hoosaha oo laga talinayo horta dadka bulshada yaa u xoogagaalsan ragga mise dumarka mura kama joogo waan ogolahay haddana halkii tale lagu goynayay haddana yaana imanin dayniga xaal ogaal moodanahin markaasaynu taladii inoogu baxay saabaa yana isweydiin leh haddii la yidhaha golayaasheena aanu ka safayno dumarka taana waxaa la tahay taladeena wax uga bakri waaya qoba iyagoo dan maha wadan inaba laakiin dee waxaynaan ka wax badan mana xoogeyna ugu hayn haddaan raggana nolosha boqol konta waruma hayno iyagaa nooga arfaro dhuwan bal arrintaana shacbiga guud ahaan aadaadi baa laga fikro iminka doorashada socota xisbiyadii baarlamaanka iyo way ka niyad jabeen waayo ma soo geli karaan waayo waxay hubaan aan cod cid toos siinayn dhaqaalaa lagu yaryahay cid ma ogolaanayso cid kastoo deegaan kastoo shiray wuxuu leeyay meel gabadh naga daayo horta ragga qodobka saddexaad ee doorashada ku saabsan waxway doorashada kuway hawl badan yihin waqtina way naga lumiyaan dhaqaalaheenana aad iyo aad iyo aad bay iyo wax yeelaan inagoon tabar hayn oo dhaqaalo badan haysan dhaqaalaha public ee naga dhexeeya ee qaranku leeyahayna way ku hawl badan way ku culays badan yihin dhaqaalaha gaar loo leeyahayna haba sida loo isticmaalo iyo khasaaraha ka dhaca ma malays waxaan u malaynayaa xildhibaanka dowladdu haysa soomaaliyaada hoose laga dooranaya inuu sagaal goor ka qaadisay ka new york laga dooranayo ka jabaan laga dooranayo waayo waxay naa sabayn evaluationka lacagta lacagtaa ku baxda doorashaduna waxay ku baxdaa boqolkiiba sagaashan waxaan soomaaliyaad toos u dhaafa koo waa qaad lacagtaa 50% kamid ku baxdaa waa qaad talabaadna waa shidaal socod aan la miyaandayin oo kaambeyn baa la eryaaya waa laba ta saddexaad waa iidhe oon afka ahayne boolar lasoo daabaco iyo materiel dhammaantiyooda ka yimaada marka waxaad sonaysaa kaambeynka inta ay naga macaashaan qolooyinka naga soo ibsana qalabka daabacaadda iyo shidaalka iyo qaadku warshaday noo dhisi lahayd ee baraafiska bixiyaan te markaa dhibt kasta ha nagu ahaatee hadhowta kuwa dambaanu kharash yaraynaye ta iyanoo u baraynaynaayo wax naga go-an oo in dhaqaale la yareeya loo baahanyahay oo qofka oo ka shaqaynaya doorashada uu ogaada ina tahay hawl qarane aanu macaash ka dayn marka waxaasoo lacag baxyaala qaranku bay ka go-aysa in kaambeynada hoos loo dhigaa wanaagsan doorashada markaasi inagu joogtaa waa wadaynaa waa guur soomaaliland joogtay inay iyadu maamulatay diiwaangelinteedii nabad ku dhammaysatay insha allahu doorashadana sidaa ay noogu dhammaan doonto dhaqaalo aynu ku maamulo doorashooyinkeenna iyo dalkeenna waanu haysana ka dadka iyo ka dowladdu waa isku mid waa hawl qaran marka laleeyahay waata lacagta adu jabjir leedahay oo ta dowladdu hayso waa adduun qaran dhammaantood lacagtaas waxay u adeegaysaa in dadweynuhu iyo dalka hor loogu xamsadalha telefishinka madaxa banaan star tv hargeysa.